بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسؤولين توقانك حسبك كلبية بهوين تصحافظة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد اللولة السعودي شعب كرير شمال اللاندية صحافظة با وحي نوغنا إن مدعة أي سعودين وضا هدل نحما رأيي لبدا حسب معارض إي حسب كلمية وحا قوبتو كاها وضا هدل كاس مدحوينة جمهورية سومالي لان مدحوينة كوحيقين كا لبدا قدومية قولة قدومية هقولة وكيلة دا iyo gudoomiyaha golaha guurtida. Waxa ka horeysay in Saladin ka kooban Saladinta Jamhuuriyadda Soomaaliland in ayaga laftooda isu xil saareen in maxanku yiraahdaye ay isu yimaadaan labada xisbi mucaarad erga ugu tagay inay shir ku yimaadaan oo ay aqbalaan inay wada hadal la yeeshaan xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaynu ognahay in wadahadalladaas ugu horreeyey oo bilaabmay bishii May intaanay Saladiintu arrinkaa gelin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu erga u diray labada xisbi mucaarid ee Ucid iyo Wadani, ergadaas uu hoggaaminayay la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde. Xilliyo fara badan xilliyo madaxweyne badan ay joogeen wasiir ka soo ahaa dalka, maanta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, in ay isaga iyo odayaashaasi ay ugu tageen bishii May bartamaheedii labada xisbi mucaarid inay ugu tageen in ay ergo in ay yimaadaan wada hadal la isugu yimaado. Waxa ummadda reer Soomaaliland ay ka waraysaayo horena aan ugu sheegnay, haddana aan u sheegaynaa in bishii May oo ah maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, maalintaas ay biin May qaranimada Soomaaliland, waxa ummadda Soomaaliland ka gaadhayna aynu wada ognahay wadahadal bisha 16-keedii May la isugu yimi oo wadahadalkii loo soo jeediyey maalinta qarankana aan ka wada qayb galno. Wixii ka dambeeyana wadahadalladeen aynu wadno inay labada xisbi soo jeediyeen oo isku raaceen oo yidhaahdeen maya maalinta qaranka ka wada qaybgali kari mayno. Gobolladaanu barnaamij ka samaysanay waanu maxaanku dhahdaayey Cali Waran Cadde talo soo jeediyey oo dhamaysa intii la kala barnaamij labada musharax Faisal Cali Waraabiye Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirana maalinta ay biin Mayda ha joogaan. Arrinkaa markii ay diideen waxaanu markii dambe nidhi war waa maalin qarane, haddaa isleedin madaxweytooyada habeenka xafladda dowladda ku shibra waaqlaynaysaa waxba ha tegine ee, laakiin maalinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dabaaldegayaan ummaddu la dabaaldegayso maalintaa qura jooga, maalintiina way diideen. Dabeedna waanu fasaxnaa, waxaanu ku nidhi waxba dhib ma lahee idinkuna meelaha gobollada iska taga. Waxaynu ka warqabnaa in markii arrinta dabadeed Saladiintuna ay timi ergo ay ugu tagtay, maantana ay qirteen in erge loogu yimi ayna ku adkayd inay aqbaleen in markaa madaxtooyada laysugu yimi intaleda lasoo jeediyey ay ahayd Saladiintuna way mahadsan tahay arrintanina sharciyad bay fadhidaa. Labada gudoomiye gole ee sharci dejinta qaranka u qaabilsan ayaa goobjoog ka ahlaanaya, iyaga idin dhageysanaya. Madaxweynuhu hadalkii uu ku furay qoladaasaa dhexdhexaadinaysa, maantana ay dafireen oo ay yidhaahdeen madaxweynuhu muu oranin qoladaasaa idin dhexdhexaadinaysa, annakana aynu gulaha qabsanayeen.
arintaas 12 bisha 13 14 iyo 15 bay socotay. Maanta waxay jeediyeen qaraarkoodii bay jeediyeen saaki labada gole labadooda guddoomiye arbacadii hore ayaanu dhammaynay labadayada qodha in aanu doodoodii jeedino. Arrintaa markaa labada oday waxay soo jeediyeen, inkastaa dacwadiinni jeedsateen, haddana dad mas-uuliyiin ahoo qarankan xusuuyadii qaranka abaa tihine bal ordoo dib isugu noqdo oo arrinka had inkastaa wixiinni jeediseen bal haddayna talana gaadhi kartaan isku daya aada bay uga soo horjeesteen. Annaku waanu ogolaanay, aakhirkii waa laysku kaayo daray, arbacadii baanu ambassador ku shirnay, 3 iyo 3 iyo 3 sagaalkaasaanu ahayn. Waxa aanu isla soo qaadnay war haddii la isku soo keen daray halkeebaynu maxaan ku dhahday wax marinayna. Waxaana lagu yidhi annaku waa annakii meel istaagnay, idinkaa xusbul xaakimna ah, maxaan ku dhahdaye maxaa doonayseen ee aynu imika doonaynaaye aynu dib u ambaqaadi karayna. Waxaanu ku nidhi annaku waxa ay nala tahay dacwadna waynu jeedinay, talana waa laynaga rabaa, waxaanu annaku isleenahay waa ambaqaadi kartaan oo aanu tala ku soo jeedinay. Kow, arrinkaynu ka hadlaynaa waxa uu ku gebagaboobayaa oo ku intahoonayaa oo aynu maxaanku dhahdaayey wadagelaynaa waa doorasho dalka ka dhacda. Mar haddaynu arrintaa doorashada wadaxgelayno, 3 qodobaanu aanu ku soo jeedinayna. Wixii aynu ku doodnay waa meesheeda. Marka ugu horreysa wixii aynu ku doodnay islamaanan khilaafin, waa la isu kaayo daroo qolo waliba ajanda keena baa la yidhi. Ajandaanu isu keennay, ajandahaasi waa 6 qodob buu ahaa. Waxaa ajandadaasi wuxuu ahaa marka dal laga yimaadood dad muslim meel isugu yimaadaan qur-aanka ku furtaan inaanu dasamayno guddiga doorashooyinka qaranka National Electoral Commission-kii in la sameeyo doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha iyo ururada in laga hadlo, iskumaana raacina laakiin in laga hadlo. Labada guddoomiye gole oday Saleeban iyo Cabdirasaaq Khaliif inay labadoodu noo noqdaan wakiiladii, inay noo noqdaan dhexdhexaadiyeyaal, in laga dhagaysto oo iyagu ay qodobkaasi gaar u ahaa oo aanu annana la waafaqnay oo ay dhahdeen qodobkaa gaar baanu sidanaa. Qodobkaas waxay intay ku magacaabeen qodob odhanaya cabashooyinka xisbiyada mucaaridka ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka tirsanayaan. Ajandaha markii aanu gudagalay, intaanan gudagelin waxaana lagu yidhi 13 bishan 9 subaxnimo isu kaale, dabadeedna isla eega, ajanda isku raaca, 10 haydii yimaadaan madaxweynaha iyo labada guddoomiye gole iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waanu isku raacnay ajandahaagii baanu sheegnay, doodayadii baanu bilownay. Doodii haddii aanu bilownay maalintii arbacadiina khamiistiina laysku kaayo celiyey, waxaa ahayd in aanu axaddii isu nimaadno. Axaddii war baa noo yimi, waxaa la soo faray guddoomiyaha guurtiga. Warka la soo faray wuxuu ahaa xusbigii wadani oo aanu xusbiga u cidla soconin, fariin waxay soo direen inay madaxweynaha arkayaan. Fariintaa markii la keenay ee oday Saleeban ka tegay madaxtooyada oo annaku aanu isku hadhnay oo aanu isweydiinayno ma madaxweynaha keliya bay la hadlayaan mise xusbiga kulmiye la hadlayaan, ayaa telefoon soo dhacay. Waxaa la yidhi waanu soo socono, haddaanu cabaar sugayna, haddana waxaa la yidhi ururkii wadani wuu baaqday. Anigaygani Saleeban baan ka daba tegay, Saleeban baa lay diray oo aan ka daba tegay oo aan leenahay Saleebanow warkii qoladii wadani way ka baaqatay. Ciddii fariinta lasoo fariyay baanu noo timi, waanu weydiinay, way la hadleen. Qore xare iyagii baaba salaadii makhrib wax yar horteed noo yimi. Salaadii makhrib waxaanu aniga ku wada tukannay guriga Saleeban. Saleeban way la faqeen
markii dambe annaga waanu wada hadalnay. Dabadeedna Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, anigaa Saleemaan waxaanu ku wada hadalnay inaanu berita sagaalka u nimaadno. Haye, ballantii maanta baaqatay maxaa laga yeelayaa? Hadday noo suura gasho, waxaanu idinku imanaynaa ilaa iyo 10 ta Saleemaan iyo markaanu soo dhammaysanno. Igumay odhanin markaa Cabdirisaaq waanu la kulmayna. Anigu dadna waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanow, ballanta aad doonaysaan inaad ku timaadaan ma madaxweynaha keligii baad rabtaan, mise waxaad rabtaan qoys xusbiga kulmiye iyo macal madaxweynaha? Waxay yidhaahdeen, annagu maya ee waxaan rabnaa intaynii wada hadlaysa inaan isu nimaadno. Waa ay idinkuna goobjoogtihiin, waanu kala tagnay. Saaka markaa labadii guddoomiye ayaa yimi, madaxweynahay u yimaadeen. Madaxweynaha markii ay u yimaadeen waxay yidhaahdeen, maxaan ku dhahdayay annaka qoladii xisbi way noo yimaadeen, labada xisbi hadday noo yimaadeen waxay yidhaahdeen maxaa noo haysaan, ballantayaduna waxay ahayd odon raati naga baajiyay kulankayagii aaskii allahi raxma ayaa naga baajiyey aas qaran oo dee dadko dhan dahawlihiiba la wada dhigay oo madaxweyne ilaa iyo cid waliba ay tagtay buu ahaa. Dabadeedna markaa waxay saaka inaanu isu nimaadno, labada odayna noo yimaadaan. Dabadeedna annakoo labada oday noo yimi, ciddii wax kordhinaysa hadday kordhin karaysana ay sheegto, haddii aanay waxba kordhin karaynina ciddii kale ay tidhaahdo, horta annaku waa naga intaa dacwadayadina waatan. Saaka markii laysu yimi, shir jaraa'id bay qabteen. Odayadiina waxay ku dhahdeen maxaanu haysan, way ka tageen wada hadalkoodii saxaafadda. Day idinkaaba warka saxaafad u ah, annagana maxaan ku dhaqday waanu la soconnaa. Waxaa lagu yidhi markaa xusbiyadii waxay yidhaahdeen labadii nin ee uu guddoomiyuhu madaxweynuhu u yeedhay ee isagu intay uu dee xilka saaray, labada nin madaxweynuhuna uma yeedhin, kulmiyo gaarina uma yeedhin, ucidoo gaarina uma yeedhin, wadaniyo gaarina uma yeedhin, annagoo wada joogna ayaanu ajendaha isla ogolaano, kaasaanu isla ogolaano, inaanu labada oday isla ogolaanay in ay noo noqdaan dhexdhexaadiyeyaal. Labadayda qoloqolo waliba dacwadeediiba jeedisay. Annagu dacwadayadii baanu jeedinay meelahanu ku kala duwaneen waxaa ka mid ah, kow, ayagu dacwadoodii waxay ku jeediyeen waxaanu isla ogolaanay, kow, marka ugu horreysa in komishankii qaranka la dedejiyo, golaha baarlamaanka uu ka soo noqdo fasax, bacdamaa komishanka ay ogolaadaan mudanayaasha baarlamaankiihii, mudanayaasha baarlamaanka ihina ay ka soo jeedaan saddexda xusbi qaran, in saddexda xusbi qaran mudanayaashooda ay maxaanku dhahdaayeen la socodsiiyaan oo ay ogolaansho uga raadiyaan in saddexdayada xusbi aanu ogolaano komishanka doorashooyinka, kow, laba, in komishanka doorashooyinku isagaa maamula, haga, qiyaad diyaariya dhammaan qodobada iyo tartiibaadka procedureska doorashadu ay marayso. Waxa ay ku doodeen in madaxweynuhu, in komishan doorashada madaxweynuhu dib u dhigaayo. Annagu waxaanu ku doodnay inaanu madaxweynuhu shaqo ku lahayn maalinta doorashada la qabanayo, awoodihiisa madaxweynahana ay ka baxsan yihiin, keliya uu ku leeyahay marka komishanka doorashadu uu tilmaamo maalinta doorashadu la qabanayo inuu madaxweynuhu ku leeyahay oo keli ah, oo uu xeerkaasi qoraya 91-2020 xeerka 29-29-aad 2020-ka soo baxay, ayaa wuxuu madaxweynuhu siinayaa inuu isagu wareegto ku soo saaro oo yidhaahdo sida komishanku sheegay anigoo cuskanaya qodobka iyo qodobka iyo qodobka waxaa la qabanayaa doorashadii maalinta. Annu waxaanu ku doodnay inay taa tahay. Waa laba, shirka hore ee aanu may horaanteedii isugu nimi ee maalintii qarankana ay diideen markaanu isu nimi 13 qof baanu ahnay,
شن قف بيب أخايا أنكم نسيديت قف بانو أخايا وحنقو سايد هنا أنكا وذا يدي علي وران عدي قدوميها بارمان كأم مدحوينوه إرقادة أدري إن أي محان كورا هذا أي مادان ما نتا مركي أنو أنكو حد الله وحن لقو يدي هدي أحس بك كل ميتين أنكو يدنك حبيد ما هيسنو مدحوينا هسان أنكو حوا هيسنو وأن كعلن وحن نكون لين مدحوينا سوا كي قرن كهدي هيستان يدين كمسو تشيدنو لكن أنكو هدانو نهاي حس بك كل مية استيك هول دربانو نهاي دانا يياش أنو قمد نهاي وحا كهد ليسان وارنتي دورة شدا وحا كهد ليسان وارو ردا إمك الله سمينا أيو مر هدي انتا كهد ليسان او أنو دانا يياش قمد نهاي ميلا أنان تشوغين لغا قما هد لكرو ميلا أيدان إذن كتشوغين لغا قما هد لكرو تبدو حلقو يري دورة دا يحن خسبين ايه أنكو نكو نوديق أبان نهيسان ايه ندائي مدح وينها لفتي سنو حنوغو يري وارداني قال لي هايستاي هاد دبن الدايا هالك أمرك يمريسي وحنو نريانا أنك اللان نايدين قادنا إنا وحفظ قال الله الإنسان وانو كتاك دي دعوات دي دي وحنو كسو تشي دي ني سيدن وحنو كسو تشي دي ني قوضبادة الشرعي إخو سيا حنانك دورشادة حسبية دي يورو ردا dalka ka soo dhacay sharciyadii lagu soo maamulay iyo tamaanta lagu maamulay oo ah xeer kaas number 91 2020 iyo xeerka la yiraahdo xeer number 14 2012 labada xeerba maamula maxaan ku raahdayay in sharciyada doorashooyinka lagu maamulo 2002 ururadii siyaasiga ahaa ee markaas soo tartamay xeerkii lagu soo maamulay waa ka waxa ku soo baxay udub waxa ku soo baxay kulmiye waxa ku soo baxay mar labaadkii dib loo anbaqaaday 10 sanadood ay dhamaadeen waxa ku soo baxay وداني هي كل مية هي أعد ما كسابخين مرك أدم به مرك من على ترتمع هي وداني إسقى أورورا أنا كنا نحس فيها قرن محي ضد ضيا ده ما يحين وار أورور بعد هيا أنك إن لا ترتمع مش دورة ضاي سكتة ما أنت نن اللي جاي لي مايو نن حق ومرها ما دحوينو حق ومرها أنك كل مية نحق ومليين ودانينا حق ما لها وعدنا حق ما لها إن محانكو ده هدايي قرور هذا إمك الله إله هذا ترتنك قلي مايا كاسات دي دايا لبداني قارنك وحا لغو ما مولا شرعيات وحا لغو ما مولا الدستور لابا صدح ده لبدا قرور أخ شرعيا هل كان كسو قاعدين وحا كدهيق ما الدستور كقارنك سومالي لان مدل اسكاسة ما استينا معها mid cid gooni samaysatayna maaha arrinku markuu halkaa marayo ee annaku aanu intii kaloo dhan soo dhaweynay arrintii kaloo dhan laga hadlay hawshan oo dhanna la isku soo dubariday xusbiya qaran baanu nahay xusbiyada qaranku waxa ay ka mid yihiin dadka qaranka sharciyadiisa saaxiibada ee maanta waxa hadalladoodii ka mid ahaa maxkamadda dastuuriga arrinkeeda laguma qaban karo doorasho laguma qaban karo xeerarka doorashada ma geli karto hadda ma aha xilliyadii ayna soo gaadhay in doorashada kayskan loo gudbiyo waxaan ku raahdayay maxkamadda dastuuriga ah ee qaranka qarankeenu sidaynu ognahay wuxuu ku dhisan yahay saddex gole golaha fulinta madaxweynuhu ka madaxda yahay golaha sharci dejinta labada gudoomiye ay ka madaxda yihiin golahan maxaan ku raahdayay garsoorka oo maxkamadda sare ay gudoonka ka tahay gudoomiyaha maxkamadda sareena uu ka mid yahay 2026 bishii labaad doodii ka dhacday madaxweyne Riyaale oo maanta jooga iyo golihii wakiilada markaa joogay oo diiday
in doorashada maxaanku dhahday golaha wakiiladu ay dhacdo waxa uu u gudbiyay maxkamadda sare ayuu u gudbiyay. Maxkamadda sare qaraar bay ka soo saartay. Qaraarkii maxkamadda sare ka soo saartay ayaana lagu qabtay doorashadii golaha wakiilada 2005. Waan ka xumahay laba xisbi qaran. Xisbiga uu cidna yahay xisbiyadii ugu horreeyay dalka ka asaasmay. Xisbiga maxaanku dhahdayay wadanina uu yahay xisbiyadii 10 sanadood hortood soo abuurmay. Waan ka xumahay Cabdiraxmaan Cabdillaahi inuu yahay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa. Cabdilcasiisna ay guddoomiye ku-xigeen soo ahaayeen. Xeerkaa markii la sameeyeyna uu isagu guddoomiyihii saxaaxay oo ahaa. Inay maanta yidhaahdaan go-aanka maxkamadda lama qaado. Bal marka ugu horreysa annaga de in sharciga jahliyadii naga gasha ma nihin haddaanu nahay xisbiyada qaranka ee distoorka qaranku waxa uu odhanayaa maxkamadda distooriga ahee dalka qaraaradeeda iyo maxkamadaheedu way ka madax bannaan yihiin. Maxaanku dhahdayay labada gole ee kale golaha madaxweynuhu uu madaxda ka yahayna way ka madax bannaan yihiin. Golaha maxaanku dhahdayay distoorka sharci dejintana way ka madax bannaan yihiin. Madax bannaanida waxaa siinaya distoorka aydu ka arkaysaan qodobka 7-9aad iyo qodobka 8-9aad iyo qodobka 200-200aad iyo qodobka 300aad ayaa wuxuu madax bannaaninayaa qaraar kasta oo maxkamadda distooriga ay soo saartaa inay labada kole ay ka bannaan yihiin. Qaraarkanna maxkamadda maxaanku dhahdayay distooriga bishii 2005 qaraarkaasay soo saartay 3 qodob ah ee bannaynaya in maxaanku dhahdayay doorashadii uu bannaynayo waxay laashay qodobadii ay ku andacoonayeen. Maxaanku dhahdayay baarlamaanka oo ah qodobka 13-14-40-40 ee xeerka doorashada golaha wakiilada 2002 ee 2005 ayay maxaanku dhahdayay laashay. Maanta qaraarka maxkamaddani ay soo saartay yaa loo soo saaray? Ma musabbixaa loo soo saaray? Ma kulmiyaa loo soo saaray? Qaraarkan waxaa dacwooday oo u gudbiyay maxkamadda 24 qof baa u gudbiyey oo siyaasiyiin ah oo kuwa hadda soo saaray ururada siyaasiga furtay ah. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi Xuseen Iimaan, waa Darewal, Ismaaciil Maxamed Hurre, waa Ismaaciil Buuba, waa Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Cabdicaali Jaamac, Sucaad Ibraahin Cabdi, Sacadiye Axmed Muuse, Cabdinaasir Maxamed Shide, Cabdisamed Maxamed Cartan, Maxamed Cismaan Yuusuf, Cabdicasiis Maxamed Cabdi, Maxamed Axmed Cismaan, Axmed Cali Geyd, Saleebaan Ismaaciil Axmed, Mustafa Cabdi Ciise, Maxamed Cali Hayste, waa Maxamuud Cali Hayste, walaalkii Maxamed Cali Hayste ku qaldamay, waa Ramax, Maxamuud Cali Hayste, Farxaan Cabdi Maxamed, Maxamed Xuseen Caydiin, Maxamed Xaaji Maxamed Xirsi, Xamse Xasan Axmed, أحمد علي فرح سلابان داهر عبد الله أيان أحمد حاشي منو حسين خليف أحمد محمد عيسى واتن قرارك محكمة قرارك محكمة دو محيلا دا هاي دعوة دو يي كسعوتا دانايا ياشا عبد الله حسين إيمان إيا صدح يلا تنكحنو داك على الله سعودا دانايا ياشو waa dadka la yidhaahdo afka qalada la yidhaahdo stakeholders yaa geeyey warqada labaad ee dacwadda. Warqada labaad ee dacwadda waxaa la geeyey 29 mudane oo golaha wakiilada ka tirsan oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka 1-aad ee golaha wakiilada. 29-ka dacwadoodii way laashay, waxay qaadatay iyagaa la qaateen. Waxaa markaa iminkana taagan oo aynu halkan ku haynaa
maxkamadda markaa dastuur qodobadeedina kaasaa soconaya, arrinta iminka taagani waa maxay? Arrinta iminka taagani waxaa weeye labadii guddoomiye waa laba guddoomiye oo hogaamiya golaha sharci dejinta ee dalka, muddadoona marna dhexdhexaadin iyagu ku jiray, marna maxaan ku idhaahdaa ayayna hor fadhiyey, ayaa saaka waxaan ka xunnahay qaraarka soo baxay inay tahay labadii nin ee uu madaxweynuhu u yeedhay. Annagu uma naqaano laba ninoo loo yeedhay, laba ninoo loo yeedhan karana uma naqaano. Dan gaara oo annaka ay noo fulinayaanna ma jirto. Labada gole waxaan u naqaanaa labada guddoomiye, guddoomiye Saleeman Maxamuud Aadan guddoomiyaha golaha gurtida, Cabdirasaaq Khaliifna waxaan u naqaanaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Cabdirasaaq kama soo bixin xusbiga kulmiye, haddana ma aha xusbiga kulmiye, xusbiga wadani buu ka soo baxay, xusbiyada mucaaridka buu ka tirsan yahay. Waxaa qoraan u naqaanaa inuu nagu leeyahay guddoomiye saddexda dhaardhaar ee qarankan lagu maamulo mid ka mida guddoomiye ka ah. Ixtiraamkiisu nagu leeyahay, haybadiisu nagu leeyahay, sharaftiisu nagu leeyahay. Siyaasiyan waxaanu ku kala duwanay meeshaday taallaa, laakiin marka la eegaayo kaasaa noo dhexeeya, sharciyadaasaa noo dhexeysa, dastuurka qarankaa noo dhexeeya, jacaylna nooma dhexeeyo, qabiilna nooma dhexeeyo, abtirsiino kalena nooma dhexayso. Kaasaanu ku ixtiraamaynaa mucaaradka markuu yahayna waana soo hor fadhiisanaynaayo. Waxaanu leenahay guddoomiye, dawaad nagu yaro joor falaysa halkaa naga yaradaa, sharcigaasaanu haysanaaya, sharcigaasuu isaguna nagu ixtiraamaya. Waan ka xunnahay cid doonaysa inay berita dalkan maamusho, madaxweyneyaal ka noqoto, inay sida dadka suuqa jooga ula macaamilaan oo ula dhaqmaan oo hadalhayntooda u sameeyaan. Gaalka dil baa la yidhi gartiisana sii. Ninka markaad siyaasad ku jirto ee aada doonaysa inaad wada hadashaan, aqoonsigiisana sii, ictiraafkiisana sii, mudnaantiisana sii, brotokolkiisana sii. Waxaanu ka xunnahay in xusbiyadu ay noqdeen iminka inay ka baxeen dhammaan awoodda sharciyeed ee uu qaranku leeyahay. Maalinta dhowte markaanu joognayna waa ka mid, waxyaalahaanu soo jeedinayna waxaa ka mid ah ayaantii dhaweyto markii arrintaasi ay jirtay, ee mudaaharaadka hawshiisa laga hadlayay, ee aanu anagu soo tilmaanay inaanu mudaaharaadka inaanay sharciyad marin, iskamaanaan hadlaynin, oo manaanaan lahayn sharci umaydaan lihidin. Sharci way u leeyihiin, annana sharci waanu leenahay. Kuwa imika abuurmayeen waxaanu ka joojinaa ayaanta inay mudaaharaadaan, oo ay sababtu tahay xilli securityga dalka aada loo ilaalinayana waynu ku jirnay oo may baynu ku jirnay. Meelo fara badanna dad kharbadood nabadgelyo dara samaynayana waa laga qaaday. Sharciyadda ogolaanaysa ee maxaanku idhaahdaayay mudaaharaadyada ka hadlaysana ee aanay marinna anugu horaan uga hadlayo, hadda ku tiigaali maayo xeer dhan oo dastuurka dalka ka dheegan oo lahaday xeer number 52 ayaanay meel allaaliya meelay ka soo galeen aanay jirin. Waxaanu sheegnay in iyagoo xusbiyadii qaranka ah inay samaysteen ciidan beeleed, haddana maanta waan leeyahay inay ciidan shicib oo aan ciidan qaran hayn inay samaysteen. Waxaan leenahay markaa maalinba ninkii alla u qoraaba xukunka yimaada, laakiin waxaynu qarankan uu ku socdaa ee aynu heshiiska ku nahay ee uu qarankani ku aasaasan yahay waxa weeye waa sharciyadda dalka. Hadda maanta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay, waxaan ka xumahay saaxiibadayo inaanay qaranka sharciyadiisaba garanayninoo annaka saddexdayada xusbi qaran halkan xafiiska haddii aad tagtaan Axmed Cabdimeey, halkan ay taallo liisankeeni shahaadadayadii xusbiga, waxaan jecelnaa inay halkan intaad tagtaan kasii sawirataan. Isku shahaadad baanu haysanaa, kala shahaadad ma haysano. Shahaadadaha iyagu waxay dhacayaan
ديسمبر لبدا كون يلا بيا لبا تنكا بسنة كان يدعيا وحي كوبت بادي كران بشن إلا فراور ردي سياسي حي أيان كوبت بادي كران هادي مدى دعيم كلا تشوغو دي الدورة شادي وحي كنا ماني سادحية سادحية تمنك نوفمبر ما أنك أكدن بينا نبوي إنك أدعي عيسى محيوه قاوي دي إنا يقوم أكدعي محيوه قاوي دي إنا نسيدا نكوسي في كرين كرنا أي تاي عيدة قولة شرعية دي دالك كوهر يسوى مدحوينة محيوه قاوي إنا أنك وحنو لده بتاقى إنه هايو كو قيلين إنا إنتا نور نبيه إنتاني دعين وين دورة شادي قبصنطا وإنا فرسما دي هلا وإنا إنو قرار كي هلا وإنا إنو شرعية درعنا أرك وحنا لنا هاي مرك الله يرهدون مدحوينه مدحوينا ماها حلقي سبادة مادي مرك حسبية دي قرن كو أي ليهين ودادا مدحوينه ومقعوضي مرك أي ليهين حير نمبر فورين كمار نقمينه أو رهد السياسي آها أبور ما يما أقون سنين مرك أي ليهين دستور كقرن كراعي مينه مرك أي ليهين لون نمبر 52 تون 2012 ee maxaan ku dhahday waxa la yeeda xeerka nabadgelyada guud waxa distoorka ka dambeeya qodobka qeexa ee sharciiga qeexa ee in kala haga ee maxkamadeen iyo bilaysku ku shaqeeyaan waa isaga waa loan number 52 oo ka ma aqoonsanin haddaba cid ay aqoonsanayeen baa iyaga la weydiinaya taa ugu baan u leenahay sharciyada banaanka ay ka yihiin annaku waxaan u leenahay number 1 ko waa marka ugu horeeyse xisbiga kulmiyaha diyaanu nahay waxaanu diyaar u nahay barnaamijyadii wada hadalka ee ku saabsanaa sharciyada iyo nabadgelyada iyo qawaaniinta doorashooyinka Soomaaliland in laga wada hadlo walaaba waxaan leenahay maanta xaaladda siyaasiga ah ee dalka wax dhibaato ah ka jira oo nabadgelyo dari ma jiro waxaan kaloo leenahay ما أنت واحد ده صاحب السياسة جاكو صابيري دوري طبعا أورو سياسة ده بقى ما أنت كصابيري مدنا إن كل بس أحبنه مدو اللي بروح الدونة يا إنه صباحه مدو اللي بروح الدونة يا ككلاين الرهبا أنك واحد إن الدونة إنه وضع معارض إنه إنه وضع رهبان حتى حتى ما أنت واحد إنه أنك كايجو بتخا خمر بويا لا يوان وقلا ururku meel gaar ah baan imika noqonayna saddex dayadu dantaan khasbaysa inaannu maxaan ku raahdayay ururada ku meel gaar ka noqonayna tartanka siyaasiga iyo dimuqraadiyadan khasbaya inaannu badka khamarna isdigno damaanadna aanan haysanin inaannu birinta soo baxayno laakiin inaannu u dhididno u haradno oo u qaylino oo u orodno oo u suxuldubno inaannu soo baxno wax raka ka galabay Soomaalidu tiraahda taasna arinta aanu qabnaa waxa weeye waa taa waa dad anaka nala mid ah xuquuq bay leeyihiin xuquuq siyaasiye bay leeyihiin xuquuqdooda walaa madaxweynaana ka baryeen walaa kulmiyaana ka baryeen walaa ucid bay ka baryeeyaan walaa wadani bay ka baryeeyaan xeerka iyo sharciga doorashada ee number 91 ayaan marayaa waxaan ku soo ururinayaa xeerarkii doorashada ilaa 2002 labada xirbaha gaaya nothing more nothing less kaliya wuxuu kaga duwan yahay doorashada markaynu baarlamaanka goonida galeynay marna loo inta local government-ka goonideeda galeynay marna madaxweynaha goonida galeynay xeerkaasi wuxuu kaga duwan yahay saddexdii xeer baa la isu keenay waxaan lahaydaa harmonization-ka lagu sameeyay saddexdii xeer baa la mideeyay xeerkaas laga soo saaray xeerka imika maanta taageena ururaduna waa ka waxaan kaga baxayaa qaranka axsaabta siyaasiga ah dantooda iyo sharciyadooda iyo dimuqraadiyadooda iyo hannaanka dowladnimo sida ugu tartamayaan iyo ka helaa sidoo hadhowta ku maamulayo waxay ku xidhan tahay nabadgelyadana inay ixtiraamaan maamulku sida uu yahayna loo raaco sharciyada dalkana in la ixtiraamo kaanay ku tartamaan aad iyo aad baa u mahadsantahay.